ku dhawaad 6500 oo muhaajiriin u badan Soomaaliya iyo Afrikaan kale ayaa lagu soo badbaadiyay 24 saacadood oo u dambeeyay meelo ka baxsan xeebaha dalka Talyaaniga sida ay sheegeen ciidamada ilaalada dalka Talyaaniga. Kuwani waa muuqaalada laga soo duubay muhaajiriin gaaraya 7500 oo muhaajir oo saaran hal doono nooca kalluumaysiga. Dadka la soo badbaadiyay ayaa sidoo kale waxaa ku jiray ilmo yar oo 5 bilood jiray, waxaana ay kooxaha samatabixinta ee dalka Talyaanigu diyaarad u saareen isbitaal ku yaala magaalada Roma ee waddankaasi. Sanadkani ayaa noqday sanadkii tirada muhaajiriinta ee ugu badan ay isaga soo kala goosheen xeebaha waddamada Talyaaniga iyo Liibiya. Waxaana sida warbixinadaasi ay qoreen lagu tixbaabixiyay in taraabiyaal gaadhaya 112,000 oo muhaajir ay soo galeen waddanka Talyaaniga sanadkani 2016, waxaana sida la sheegay dadkani ay kasoo taariimeen waddamada galbeedka Afrika iyo gobolka geeska Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay.